gudoomiye Saciidow, ninkii loodhan jiray Xasan Alhaykal ee Masriga ahaa, waxaa nin siyaasi ah, qoraaya, taariikhiyahana caan ku ah barnaamijyada Jasiira maca Alhaykal iyo tajrubat lxayaat iyo waxyaalahaas wax ka qori jiro ka faallaya. Ninkaasaa waxaa dacwad ku oogtay dowladdii Anwar Sadaat. Waxay ilaahan war ninkaa lafihiisay uga baqay. Dabadeedna markii dacwaddii maxkamadda looga yeedhay buu Xasan Alhaykal la baabuur buu soo raray dokumentiya waraaqaa uu isku difaacayo, eedaa loo haystana ku jebinayo. Dabadeedna markii waraaqihii meesha la keenay ee meeshii buuxsatay sidaa iminka saaka ay u buuxaan ayay madaxweynihii iyo guddigii maxkamaddee sare iyo wada hadleenoo isu qoor laabinoo telefoonadu bateenoo isugu war maxaynu yeelaabaa la yidhi. Waxaynu ninka ku haysaanana waa dacwad kooban, ninkana waxaa soo dokumenta buu keenay. Ninkana waa nin khabiir oo dee la yaqaano. Dina waxay dhaheen war ninkan aan iska dayno wixii xiisa aan faraa ka qaadno, war Xasano waxaagana qaado dee halkaan ku kala hadhno, waxba daal cisuma raano. Waxaan leeyahay, waxaan rajaynayaa annaguna inaanan noqon kuwo ka talo iyo tabaabusho iyo tamar yar Xasan Alhaykal saaka inaanan ahayn ban rajaynaya. Idinkuna waxaan rajaynayaa inaydaan noqon kuwo ka cadaalad yar Anwar Sadaat iyo maxkamadiisa. Intaas waa kaftan. Waxaa hubaala inaanu soo xiraynay dokumentkiina looga baahnaa xilligii naloo cayimay imtixaanka 28-ka bisha 4-da 5-ta galabnimo waqti ka hor.